madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi markii uu soo gaaday xarinta guud ee taliska ciidanka debdemiska qaranka jamhuuriyadda somalilan waxauu salaa sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka nafdoodhurayaasha ah ee debdemiska qaranka somalilan waxaa salaataada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka daisaqarankajamhuuriyadda somaalilan oo kugu soo dhawaynaya taliska guud midana madaxweyne ku soo dhowow madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa xadhigga ka jaray qalabyo cusub oo lagu soo kordhieyey adeegyadai ciidanka dabdimiska qaranku ay u qaban jireen dalka jamhuuriyadda somalilan bulshadeeda iyadoo ay ku beegan tahay aasaaskii ciidankan oo laga joogo toban sannadood waxaana madaxweynaha ku helinayey booqashadan uu ku tegay taliska xubno ka mida golaha wasiirada taliyyaasha ciidamada qalabka sida qaarkood guddoomiyeyaal hay-ado madax bannaan iyo madax dhaqameed waxaanu madaxweynuhu kormeeray qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka debdemiska qaranka somalilan waxaana madaxweynaha u sharaxay adeegyada taliskarioqabto iyo waxyaabihii u hirgalay intii ay jireen taliyaha ciidanka debdemiska qaranka sareeye guuto axmed maxamed xasan sawaaxili iyo saraakiil sare oo ciidankaa ka tirsan oo iftiimiyey waxqabadkooda iyo mustaqbalka hamigooda waxa uu yahay مايل كحجين كعاصمة هرجيسا خضر أحمد عمر برس هابك قبل كمرودتشح محمد أحمد علي تيمبرو تريه عيدا كبوليس كسمال لا سريج قاس محمد آدم سقدي علي محمد وران عدي لا تريه هجار كيم دحناه السمالي wasiirka xanaanada xoolaha saciid suli maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan maxamed kaahin axmed ayaa iska daba maray sida shacbiga somalilan uga faa-iideen aasaaska ciidanka dabdemiska qaranka iyo guulaha wax ko-oolka ah ee ay ka gaadheen badbaadinta nafaha iyo hantida ummadda somalilan waxaanay bogaadiyeen taliskan ciidamadiisa iyo mas-uuliyiinta haga kaalinta ay ku leeyihiin badbaadinta bulshada somalilan iyo dhaqaalahooda waxaan aad iyo aada uga mahad naqayaa raggii bilaabay wasiir cali war cadde uu ka kowhaa maayar kewenii hore cabdiraxmaan maxamuud caydiid solteeco oo isaguna door weyn ku lahaa oo bilxaqiiqatan in la xusana ay mudan tahay waxa weeyaan mudana madaxweyne annagu dowlad hoos ahaan ciidanka dabdemiska waxaan u aqoonsannahay badbaadiyayaasha caasimadda nin joogay caasimadda iyadoon dabdamis lahayn markaa waxaa dareemaya hortu shaqada ay hayaan qof hawsha markay halkaa taagnay taagnaa waaba lahaynin aad baanugu hambalyana shaaday qabteen azaa la khbaale amedna aqoontiisuinooga adeyemadaweyne mid qura uunbaan hambalyenaya binaadmigu hogaaminta kama soo hao ninkaa taliyaha mang afar sanyo dheeraad baan booliska joogay waanu wada shaqeynaa waxaan isleeyahay qorshaha wanaagsan uu sameeyey iyo wadaniyadda ku jirta iyo kartida uu sameeyo ausoo ayuu ku soo saaray waaan waxaan ku ammaanayaa runtii nin marwalba taaga bilaadmigu wuu nastaa ataa ni qof ytiy oo mar walba jooga oo aan la waayayn o runtii a oon kara waxaa weyaan muraadda horumarka somalilan inay ka turjumayaan markii u horreysay madaxweyne waxaan raggii wax ka aasaasay waxaan xasuustaa markii hore waxaanu isugu tagnay reer hargeysa alamdulilahi rabbicaalamin booliiskii oo si wanaagsan u ilaaliya iyo iyagoo ka horreeya dabkiimaanta inaankasoo bao madaxweyne xafladan sanad guuradii ciidanka dabdemiska asaaskii hore horta kicinta hawshan waxaal ahayd guddi magaaladu samaysatay macaa dhulka maa asaaska guddidaana waxaan ku aasaasnay bridjka labaadee hargeysa waxaan aada ugu ammaanayaa kartida iyo hufnaanta uu muujiyey iyo wixii uu soo saaroo muuqda amaan male

tababar ciidan iyo dugsiya kamay soo bixin waxay marayaan haddana adn may runtii ciidankani wanaagsan inayna wada korinnona way u baahan tahay kul in baldhigya lasoo sameeyo ganacsatadii arrinta ay ka howlgalaanna waa lagama maarmaan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa u mahad celiyey ciidanka debdemiska qaranka oo shaqo baaxad la u haya qaranka jamhuuriyadda somalilan aasaaskoodiina maanta laga joogo toban sannadood madaxweyne biixi waxa uu tilmaamay intii ay bogaadinyo ammaan u jeediyeen ciidanka iyo taliyahooda waa ku raacsana axmed iyo ciidankaa dabdamisku tobankaasina jireen aada yo aad bay o koreen waana halabuurkaninkaaodag inoola yimid waana kumaatay laba hawlad buu ka faaideysto otamar o ciyaartooy nika cyaatooygana waa discipline midhan markaa ciidankiiswy ka muuqataa aad baanuu faraxsaahay mustaqbalkana uu dhisay aan filayo dee maanta inay iyagu shaqada sii wodi karaan raggii berigaa u qoray taasi waa guul weyn guusha labaadna waxy qalabka iyo teknikada dadka uu baray aynaa hore aqoon qaranka wado weynbuu ujeexay ciidankana waa bogaadinaynaa dhammaantii intii ka qeyb gashay ee ka hawlgashay shicib iyo guddi iyo wasiir hore iyo baai mushter iyo wasiirada imminka maamulka aye dhammaantood hawsha ay gacmaha isku geyeeno waa uga mahadnaqeyn waa ku hambalyanaynaa intaasina waxay noo sheegaysaa haddii aynuu is qabsanno oo lays maqlo in hore loo maraayo taana waa sii waraynaa waasiwaa sii xoojinaynaa guddiyadii in aynu soo celina waddo guddiyada horumarreed ba warkaa laga tumo